تليها عيدن كإلى لدى عنشورها جرال عبد الله حسن باريسي أيا مانت كبت بادي قرح للا اكتي غاري او سارنا او مراي حردا بانغالا اي دقمدا داينيله داد غوب جو غيالا أيا كالسن تي في وحقيجي إن هل اسكري او كميدا إلى لدى تليها إن او كودين تي قرحا تليها عيدن كإلى لدى عنشورها جرال عبد الله حسن باريسي iyo ilaalada la socotay ayaa waxa ay ku sii jeedeen xarunta degmada Dayniile ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay laamaha amaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qaraxa lala eegtay taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha jeneraal Cabdullaahi Xasan Bariise soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah